waxa in muddo ka jiray deegaanada galmudug cabasho ku aadan biyay yari soo wajahday eelasha deegaanada galmudug hase ahaatee cabashadaasi waxa ka jawaabay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa bangiga adduunka waxaana eelasha biyaha deegaanada galmudug qayb ka mid ah loo bedelay solar si ay uga faa'iideystaan cadceedda Cabdijamaal madaxa hay'adda IRC ee deegaanada galmudug ayaa ka warbixiyay muddada uu socday mashruucan degmadan cadaado iyo tuulooyinka hoos yimaada dhammaantood sidoo kale inaan xilwareejin ku sameyno si guud howlihii la sameeyey oo ahay in maxaa lahaa soolarro la saaray ilaa iyo 9 ceel soolarradaas markay la saaray ceelashii in dhammaantood lagu wareejiyey wasaaraddan ay ku wareejisay si guud guddoomiyaha degmada cadaado gudoomiyaha cadaadanaasna uu xilka meeshaas kula xisaabtamo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada cadaado cabdiraxmaan tootoole oo u mahad celiyey inta ka qayb qaadatay mashruuca dib u dayactirka ceelasha deegaanada galmudug shaqadaasi waxay ahayd waxay soo bilaabatay sanadkii hore iyo sanadkan inta ka dhexaydaba way socotay marna assessmentiga socday marna howlqabadkii activitygiga socday maanta ayay waxay maraysaa in la wareejiyo marka koowaad 9 ceel oo degmada cadaado hoos timaada waxaa la saaray solar waxaa ka mid ah ceelka Galinsoor waxaa ka mid ah ceelka Boodo Dhogore 2 ceel oo ku taala Godin 2 ceel Gideys Biyo Guduud Iidoole iyo 2 ceel oo cadaado ah oo kala ah ceelka Durdur la yiraahdo ex wakaaladii iyo ceelka hadda aan fadhino oo loo yaqaan Roob Da'ay 9 ceel waxaa la saaray solar system qaar ka midana waa la dayactiray wasiir ku xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug maxamed nuur diini ayaa kula dardaarmay eelasha nasiibka u yeeshay system solarka inay uga faa'iideystaan inay tabcadaan beero runtii solarkaano nuxurkiisu maahan oo kaliya in dadka ama xayawaanadku biyaha ka cabaan waxa waaye qolo xiraay na siiyey inaan ka faa'iideysano waxaa ii muuqata ceelka hadda eriyadiisa dhan waa dhul iska babanaan waa in la beerto oo qudaar laga beero dhulkan waxaan ka bixin lama arko in qudaar laga beero oo qofki yaanyadii iyo qarihii iyo beledka u doon lahaa ama gada lahay inuu ugu kaaftoomo dhanka kale mashruucan dafta tuu oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada dhuusamareeb laguna dayactirayey ceelal gaaraya ilaa 3 ceel oo hoos yimaada degmada dhuusamareeb ayaa waxaa munaasabadda gunaanadka ka soo qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka galmudug oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo guddoomiyaha degmada dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta Maxamed Nuur Diini Afweyne waxaayna dhammaan madaxda oo halkaasi ka hadashay ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin mashruucan dafta tuu ee lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-addii mashruucan keentay ee fulinaysay iyo cid kasta oo fududeynteeda wax ku lahayd bacda salaam maanta farxad weyn bay noo tahay waxay noo tahay guul waxaan wareejinaynaa ceelkii 3aad ee barnaamijkii dafka tuu hay-adda IRC ay ka waday degmada iyo deegaanada hoos yimaada Bashiir Cabdixiire warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dhuusamareeb